هدي سلطان متهي يا هدي عقالتهي يا هدي دلني حسب كتر سنتهاي با وحنا كهلنا وحي كدعي دول كان ايان دول بولدينا اولا وحنا ما هدنا قلنا تدوينه ان هول قليني الشعبي اها ما هدنا قبان جيديننا واجب كودي بي قتين هير كودي نوي جارسيين هير كي لوغا باهنا نوي جارسيين قبل خاوضل مركان كهل تبكى ما هدنا أن لكو بكريم بانو جيديننا الله نحكى عبالي وحكى لون راعيننا وحي لقو بلمي هدي لفولين وايو أرنت الدولة دا قصيسان لنا هورتا أنو حكومة دا قصيسة حكومة دي يدي فوتينيسة أو عد لسفن دي عد عد حد حد عد وحد حد حد نسانا أنو قرن منه حكومة دا تاسا أنو جيدينيه هجان كايلو ليسو شعب قوة أوركيل لحري عد هجامين سانا وإيادا إيادا هجان كايلو ليسيه هكذا يسوع هجان كايلو ليسو أور هو قبنا يا هدي هجان كايلو حكومة دين تاسان له قول هذا للي هيوا كوميشن إيه عدالة دا كو دار دار نسيان مغليني سنة دوغ دا قعان كوريمسكا adulka ay ka badisay haday ka saari waydo wixii ka dhaca geesdayadan horena waxbaan weydaanay hadii kulmiye soo noqdo waanu ka tashan baan idhi hadda ka horna maantana tiibaan ku celinaya ha ka digtoomaan nabadgelyo xumada halkaa ka dhalan doonta sida suldaanku u sheegay waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii aan hawsha u dirnay xisbiga wadani inay u footeeyaan ee u footeeyey ee ku guulaystay gobolka awdal inay haddii la yidhaahdo halkii looga baahnaa gaarsiiyeen aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay soo kora soo kobca nabad ku waara bashbush iyo barwaaqo ku waara sidaa waan idinku ducaynaynaa ilaahay idinkii nin kasta oo hawshan ka qayb galay waanu ducaynaynaa oo taageero ka ahaa oo footiga anta ugu riday kaarkiisii halkii loo baahnaa ku riday aad baan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan leenahay komishinka iyo dowladda waxaan leenahay dowladdu waa xisbiye haynoo doonto aan doonanno maxkamad dhexdhexaadii oo inay dhexdhexaadiisaysa ila waa laba xisbiiyo ninkaa haddee la faysale waxaan leenahay waxaysaya waa laba xisbiye ciddii dhexdhexaadin lahayd hala doonaan leenahay taa la keeno komishinka hadday ilaahay ka baqayaan waa la dhaariyey hadday dhaartii fulinayaan waxaan leenahay dee kalsooni baa laydinku qabilaa laakiin maanta madmadow badan baa durba la sheegay oo b b sda laga sheegay oo saxaafadaha laga sheegay oo facebooka laga sheegay oo internetka laga sheegay waxyaalo badan baa la arkayaa ma qarsoona iyoad moodin inay qarsoon tahay wax badan baa noo muuqda wax badan baan meel walba ka bidhaafsannay waxaan leenahay waar ilaahay qiyaamaha wuu idin weydiinde cadaaladda suga cidda loo daba fadhiyaana waa idinka haddii ilaahay idhaahdo waxaan leenahay badin mayno dadweynaha sharaftanana waanu mahadnaqaynaa nimankaana cadaaladdaan faraynaa waxaan ku darayaa wuxuu yidhi ninkii gabyey nin halbowla go'an yahay lugtuu hidi ka siiyaaye haaneedka kii qaban lahaa wuu hareer maraye haddaad adigu hootada afgale ula haliilaysid haashaada cadowgii yaqaan wuu ku helayaaye niman yahow hagoogani jin baa ahaana idiin tumaye sidii hawtalahamaj yaan cadaab loo hogaasamin waa roy isilaaliya isilaaliya dhammaan taageerayaashii xisbiga wadani horta way guulaysteen markaan xaqiiqa isku sheegno way guulaysteen waxaana leenahay guulaysta waan ugu hambalyeelaynaa anugu gaar ahaan waxaan ahaa raggii ololaha ku jiray waanan guulaysanay shacabkuna si fiican bay isku kaaya garab taageen codkoodiina way dhiibteen waanay ku badiyeen
taana ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaqaynaa shacabkii soo guulaystay, waanad heli doontiin abaalkiina insha allah. Ta kale waxa weye, saacadda laga bilaabo commissionku waa dhinac xaqiiqiyaan la garan marin, waayo hadalladoodan arkaynaa. Boqol cabashaa jirta, gabile waxa ka dhacay baan ognahay, hargeysa waxa ka dhacay baan ognahay, awdal waxa ka dhacay baan ognahay, sanaadiiq baan ognahay, tiradeedii baan haynaa. Weli nin ka garaabay ma jiro oo commissiona oo leh bal waxa waan hubinaynaa. rag baaba doodayaba weliba khaasaa ninka afhayeenka commissionka lagu sheegay waa dhinac, waa xaqiiq in wax alqaryo ma, waa dhinac weeyaan. Ugu doodayaa wuxuu leeyahay wax alla wax dhibaato dhacdo ma jirto. gabdhihii boorama lagu jajabiyey mee qaar baa yaa sheegay weli commissionka sheega waa ayo gabdhaha boorama lagu leeyay lagu jajabiyey, hargeysa qaar baa lagu jajabiyey, gabilay nimadii waa laga saaray, salaadiyooda dul joogeen, aabbayaashood baa halkan jooga, noolkii u diray. commission weli sheegay ma jiro. commissionkuna wuxuu gabilay waan tegno, wax alla wax dhibayba kama jirin, caadi bay ahayd wey. ninka afhayeenka commissionka saas ku dhawaaqay, waxaase wax la aqbali kara ma. natiijo xor oho xalaala waanu aqbali, tu xaaraana weligay aqbali mayna wax kasta hadday dhacaan. laba nin unbaa ishaysa, laba nin oo ishaysa unbaa joogta halkan, wadani iyo kulmiye oo dowladdii wata unbaa jooga. annaguna dadweynihii baan ka mid ahayn, laakiin iminka xisbi baan nahay. sidaa darteed waxaan leenahay, waxay noo garqaaday ma jira idinna ma garowsanaysaan. guddoomiyaha commissionku xalay wuxuu yidhi, waraaqaha layska soo dhigayo facebookyada iyo kuwa tv-yada soo dhigayaani waa been, waan baadhayna xataa ma wadan. wuu caddaaday markaa inuu isagu xumeeyey, wuu caddaaday mar hadduuna leeyahay waan baadhaynaba xataa haddii laga waayo, oo uu yidhi maba jiraan. waxaan u sheegaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa inaanan qaadan doonin wax la hagooga, inaana qaadan doonin wax la hagooga, inaana qaadan doonin. sidaa darteed waxaan ka digaynaa dhibaato ka dhacda dalka, dhibaato dalka ka dhacda. waxaan aad ugu sii digaynaa qoladan hoggaanka haysa hadda ee commissionka, annagu ciddii kalaba wado waa cid tartamaysa. commissionku waxaan leenahay, haddaanu waxba xallin karin hargeysa xale waxaad ka daawanayseen, saranaba u daawanna u daawanayseen, ina loogu galay oo sanduuq mas-uulka ah oo loogu galay oo intoo dibadda booliska u soo saaray aqalka laga xidhay oo saldhiga la geeyey, taasaad daawanayseen xalay, saranaba u daawanayno. ma idaan odhanin waar maxaa jira. sidaa darteed waxaan u aragnaa commissionka laftiisu inaanu sax ahayn. waxaan leenahay commissionku dib ha iskugu noqdo, dib ha iskugu noqdo. haddaanu xallin karaynin, annagu bilowgiisii baa sheegnay, bilowgii ugu horreeyey markuu dadkii ku soo baxay itixaamada bedelay booramo oo kale, dadkii itixaan ku soo baxay kumiya qolkuu bedelay, waan ka hadalo. waxaan idhi waan hadhowseed wax xalinaysaan, ilaa hadda waddadii baad haysaan. ka daayaan idin leenahay burbur dalka u horseedina, ka daayaan idin leenahay dalka burbur ha u horseedina. annagu ilaahay noogu dawgali maayo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa dulqaadkii inuu naga dhammaaday, dhammaan dulqaadkii inuu naga dhammaaday. wax saxa mooye wax kale inaana qaadan doonin. hadhow baa la hadlaay oo wax kale yimidii wax la sheega. wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan qaadanaynin wax dulmiya. dulqaadkiina inuu naga dhammaaday baan idiin sheegayna. anu celinaya dadka Soomaalilayn ee nabad ku codeeyey guudnimo dhammaantood, iyagana mahad baan u celinayaa. khaas ahaan waxaan mahad u celinayaa gobolka awdal, xisbiga wadani sida fiican ee sharafta leh ee taageerayaashu ay uga qayb galeen, iyaga oo shucuurtooda muujinaya, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayna. mahad baad leedihiin annagoo ah madaxdoodii diraysay, soo shaqeeya lahayn ay ka amar qaadanayeen. maanta waxaanu celinaynaa inay mahadsan yihiin waajibkoogiina ay ka soo baxeen ayaan u sheegaynaa iyaguna. ha guddoomaan, waxaan u soo dirayno. inta haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay waa reer Soomaalilayn annagu, haddii aanu nahay gobolka awdal, haddaan nahay dee meeshii Soomaalilayn lagu dhisay weeyaan, waa meeshii nabadgelyada Soomaalilayn milkta ugu haysay wey. waxaan leeyahay aqbali mayno wax qalada oo in ciyaar lagu dumiyo shaqadii aanu soo galay dooni mayno. commissionka waxaan u sheegayaa
وإلهي بيقول دارتين ليهي دور الشدي مدحتوية لتنكو حكتي وكوي شيقي وايي إني سيقا وكوي ديري قرارتي سينيا لدورناي واروحي كل واقعي قورتي دميانا ين عبدي ورابا وأداء وويني كل واقع ميان لورن مشارعي بيقول هاين مايا وملايين ومالا حضر هو النقاط أنه واحد ندورين واحد إسرائيل الدنيا أيان ندورين هاي ما تنا وعوي ده توق توق ما حدو توق نما دي تي لرار تي دعضي هوري خيامة دي لغسو ساري سيرايو ما ترى تي لاستعمال يوا تيو ايان توك لما أجانب كهالله ينوغو يارو وعدالة حلقة دونه لكن عدالة ما تعلو هركي يسلح ديدا وحن لاهي وار إلهي حلقة يابوه حلقة صور نقضو نبضة حلقة صور حقيقة حلقة صور نقضو قولة دا كميشنكو إلهي دورشة دي سيران يأي خراب آيان ونو أبناي حيب وحما تلقى أمنو هالكا يالانا مجلتو سيدور كيب الله أقول مهنقي وحن مهنقي وما هنقينا دمان شعب في كقريب قال هوشا خلت كستولوجس سنين أضل قاتين نبض كده مستر أنت أكيد هنفرجك وقت كيني أقوله كميشنك هدي مسد الأشياء يا العدالة دركوا حكمتان تحلك هذو ديبتين نصيب هذو ديبدونتان dalka waxa ka dhici doonta aafa cadaalad darada abaar iyo masiib ka timo toddobaadii sana ay noo marxaatay inay abaarta inagu salida cadaalad darada ka dhacday kuwa ganacsatada maal galiya xaraanta waxaan leeyahay ina wixii inu xaraan yahay xaraanad ku maal galisay aynaan ku ceeshi doonin ee aanu ka maqlayna tiifiyada qaranka waxna noo muuqdaan komishinka waxan fari dalku idinku masiirkiinu dhakada idinka saaray waxaad soo saartaan buu dhaxlaya haddaad wax cadaalada soo saartaan cid kasta ku badintee waa la arki haddaad cadaalad darro soo saartaan anagu gacmaha kuma qaban karno dhibaatada ka imanaysa dadka iyaga waxaan fari waad guulaysateen inta natiijadu soo baxayso annaga naga warsugo talaabo ma qaadi kartaa nabadgelyada inoo dhowro waxyaabaha ii muuqda waxa ii muuqanayaa horta mid weeyaan waxaan la hadlayaa reer sheekhsaad baan la hadlayaa anugu reer sheekhsaad ayaanu la hadlayaa reer sheekhsaad ma ogyihiin cid doorasho ay u qabtaan dagaalna ha noqotee inay tii koowaad ay qabteen yihiin tahay tani haw fiirsaan ha bartaan horta taa doorashada mas-uuliyaddu tahay taa inay ogaadaan doorashadii dowladda hoose doorashadii madaxweynihii labaad ee rayaale doorashadii madaxweynihii saddexaad ee siiraanyo doorashadii cigaal intaba waxaa qabtay samaroon waa tii koowaad ee derbi caagoweyn darka loo xidhay daystan meesha way iska dubisaa waa tii koowaada gacantaa soo gala dubiyow waxaad ku oloolaysatay waan dubiyaa haddana waxaa dul taagantay dubintii aan waan kaaga digayaa waan kaaga digaa dubiyow qolada kibishinka waxaan leehay qolada kibishinka waxaan leehay waxay dambarsan doontaa dushiina waxay iman doontaa dushiina waxaas oo dhanna ciddu kala xisaabtamayaa talada anuu nin caaqilanahay haddaan ahay kiiska aan qaadaayo sida aan u qaado ilaahay aanu igala xisaabtami doono adna waxaad meesha u timiday ilaahay wuxuu kala xisaabtami doonaa cadaalada intaa leegeed adugu imaam baanu noqonayaa siday sur taagtay sidaa u dhigayso ninka imaamkii salaada u tujinayo sidaa la wada xidhay sidaa loogu xidhay ayuu mas-uul noogayahay halkaa dhigtay ooli doontaa kamana iman doonto ugaman soo dhaqaaqi doonna la warka dadkii galay doorashada ee reer wadani ahaa ee sida wanaagsan u fulateeyey ee halkoogii ka soo baxay ayaan mahadnaq
ayaan uga gudbinaynaa inta yadaasoo cuqaalo oo odayaali iyo idinkuna sidaa ku qaata. Sida kale waxa weeye soomaalidu waxay tidhaahaa sanqashaduna waa hadal. Odaygii muxuu ahaayey ahaa kaa maxay ahayday komishinka afhayeenka isha kolku hadlayaba ishu saayida dad buu wax u sheegayey dad ay isla socdeen ayuu wax u sheegay saas ilaahay igu ogyahay waan arkay waan eegi sicilaani waxaan leeahay war ilaahay ka yaaba ilaahay ka yaaba idinkaa laydinku ogyahay idinka yaa laydinku ogyahay waxaan leenahay wax sidaan arkayno waxay diideen waxaa jiraa kuwa foojariya jiradii ma jirayn cadaan bay uga hor yimaadeen iyagoo oon xeer bay laysla gaadin bay yidhi cadaan uga hor yimaadeen dee yaayna kala saari kolkaa.